waxaan leeyahay reer soomaaliland dhammaan dhibaatooyinka jiilaalka noogu diyaargaroobi oo waa isku tegaynaa dalka nabaddiisa iyo sugudiisa cadow ku soo guuranayo waa ku talagelaynaa oo waan tooga haynaynaa horumarkana waynu u tooga haynaynaa haweeneyna innaga dhexdeena dowlad baanu nahay dal ballaaran baanu nahay xisbiyadanu nahay waxaynu waa dowlad iyo tanaa dalka wanaagsana oo aan ka qaadan karto dalkaasi waa iman karo ta inaga dhexaysa siyaasadeed guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo talaynu qaadano waa dowlad waxaysu sheeg ninkii halkaa dhaafiyo adigana waaya adigaa ku geen karto soomaalia waxaa weye kasoo waay aragtay xisbiga buuqa xisbi tayani meel baxa odaa kasoo kacay waxay ila tahay dadka maanta jooga talo weyn ka kooleen inka imka dagaal iyo buuq iyo odaahaa madaxweyneyaal badan la sameyn madaxweyne uun baa jiraaya madaxweyneyaal badan la sameyn maayo xaaraba doorashooyinka muuqa waa qabanayaa waa qasab xisbiga waa la furayaa madaxweyne tiisa waa dooranayaa buurtiya xeerka iyo asmada waa la bedelayaa dowlada waa la isla xisaabtamayaa laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa dood iyo socodhacdil iyo ismaqal hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.